mudanayaal iyo marwooyin dhammaan madaxda iyo marshaalada kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo daryeelada ama dhowridda aataarkan qadiimiga ama taariikhda soo jireenka ah ee Soomaaliland ee maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn u soo jiiday Soomaaliland. Runtii aniga ka Cabdiraxmaan ahaana maanta iigu horreysay runtii imaatinkeedu waxa weyna maanta iga kordheen qaran ahaan waan dareensanaa qiimaha ay leedahay iyo umadda ay soo jiiday iyo dalkeen dadkeena barayso intala juraska caalamka ah ee ku dawakha inta badan Soomaaliya Soomaaliland difrenskooda ku dawakha aqooyaha madaba soo jiidaa halka yimaadeen runtii aniga qudheediba maanta runtii wax badan iga bedeshay. Haddees xukuumaddeeda waxay diyaar u tahay in ay aada loo horumariyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaana safiirka Mr. Nicholas ee EU-da iyo saaxiibadiisa kaleba inay hawsha iyaga qudhooda naga caawiyaan. Maanta way ka bilaabayaan intii xukuumaddu itaalkeeda ahayd way sii wadwaday. Hadday tahay in la xafido horta meeshii la xafido iyo hadday tahay maanta aqalka kuwaas nasanayno iyo mas-uulaha wixii la dhisay mashruucana runtii waa soo dhaweynaynaa. Ninka cidda keentay jaamaca Muuse jaamacaddu ee proposal keenay iyo saaxiibkeena safiirkee maarta hirgelintiisa usoo diyaargaroobay maarta qabshkareynaya iyo wasaaraddeenna u heelan mar walba sidii la horumarin lahaa saddexdooda runtii aada iyo aada baan runtii u mahadnaqayaa. Meel wanaags hawsha qiimaha leh ay qabteen waxaa dhammaantiisa isku booreynaa inaynu wada ilaashanno maadaama hawahani u noqday hanti taariikhda adduunyadu iyo oo sida la sheegay uba ka dakhli badan yahayba culture-ku shirikadaha maskaxda ku haysano uba ka dakhli badan yahay inaan isaga iyaga iyo wixii lamid ah aan aragnaba inaan dhowrano inaan ummadda reer Soomaaliya meel joogta baan ku boorinayaa gaar ahaan deegaankeeni maanta inuu aada iyo aada u dhowro. Waxay garafdhaxdaba fadhiyay guddoomiyihii degmada Laasgeel waxaan xilka u baday adu ku saarmayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteena gacmaas ku qabsano inaan wada ilaalino ataartaasi taalkana joogno iyo kuwii kale la helaba aada iyo aada nooga maadsantihi waqti aada baynu joognaa waanu soo dhaweynaynaa iskastoo wax naga qabtano ama wax naga qalaban doontana diyaar baynu si aadan usoo dhaweynaynaa mujtamaca halkana in wixii loo qaban karo loo qabto aada iyo aada diyaar u nahay xukuumad ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.